هذا برنامج بان دور ساعدود كجري وان كاقب قاتي وحانوصو قلال مركو رمضان كريمي نعدد كوردان إراها انتا رمضان كالقرين نوحي وودن بيه يبرارو جينير آن دي نوو داقو إن شاء الله تعالى بيش رمضان باب الله ميسا بيشن وابيشي دقال الذي النبي عليه الصلاة والسلام قولها ووين وكدليه وقلي سيدي دقالك أحد إيا فتح مكة وابد وابل انت الظلم الجديد اي واجب كتائن الا والله بعض الظلم الجديد لماذا ما دام عضي وصوما هدي الود له حق دره اضو الظلم الجديد اي سبب يسين لبا اجر هذه ان شاء الله تعالى انه ودنا ان اجر كهلينه اي حسنات وحي وناك اي رن كسليسن اي داعد ان نغته اله ان انو لنيونو ان اله درتي aynu oolad dagaalamayno aynu uga soo jeedno dulmiga ee Sheekh Xurseed Nuux ba ka hadlay barnaamijka aan soo share gareeyay ee OMN maanta ka baxay ee culimo kale badan way ka hadashay insha Allah ta'ala inaynu laban laabno oo maalinka ciida idinku xor aad ciidan oo dhulkiina jooga oo deegaankiina jooga intaas waa ramadaanta iyo waxa aynu isku baraarujineyno oo ay tahay inaynu ramadaanta aynu dulmiga diidno aynu laban laabno halkinkeenii si aynu laba ajir u helo ajirkii soonka iyo ajirkii dulmidiidnimada iyo wanaagii aynu isfarayno xumaantana iskareebayno barnaamij kale insha Allah ta'ala waxa way wixii ugu dambeeyay maanta sidaad ogtihiin ba waxa ka degay magaalada Addis Ababa wafti culus oo dulmidiida waxa marti qaaday oo qada sharaf u sameeyay madaxweynaha Ethiopia inkastuna awood lahayn oo macmala maalmaha soo socda insha Allah ta'ala waxay la kulmayaan maantana ay sarkeen qaar kamida meesha Ethiopia looga taliyo waxa maanta kulan la yeeshay hay'adda xuquuq lisaanka Ethiopia ayaa kulan la yeelatay odayaashii iyo salaadiintii iyo ugaasadii deegaanka iyo waxgaradkii kale ee deegaankoodii dhulkooda gardarro looga soo barakiciyay hay'adda waxay u sheegay dhibaatada meesha ka jirta hay'aduna way uga maqraati kacday waxay dhahayaan waxaas oo report ah waanu gudbinay baarlamaanka ayayna hor yaalaan waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda in go'aan cad laga gaari doono waa guul kale ee saad ogeedeen waxay la kulmeen xeer ilaaliyaha guud ama wasiirka cadaaladda Ethiopia oo asaguna ballan qaaday weli ballan qaad baynu aragnaa ficil ma aragno insha Allah ta'ala ra'iisul wasaaraha marka ay la kulmaan maalmaha soo socda ayaa rajaynaynaa in go'aan cad uu ka soo bixi doono oo dulmiga laga hortagayo midna waxaan leeyahay ninkii oran jiray waa al-shabaab iyo dulmidiid iyo waa maaragtay uba iyo waa nabadiid iyo waa kan meeshii looga tilinayay Ethiopia oo ah waddanka uu yiraahdo waanu ku faanaa inaan ka tirsanahay oo Ethiopianimadana aan ku faanayna uu ku soo celceliyo ayay maanta joogaan madaxdii ugu sarreysana way la kulmayaan marka waxa uu idiin sheegayo ama mar walba idiin sheego been cad inay tahay halka uu ka garta in badan waxay sameeyeen shir inay naga garab qabtaan meesha aanu dulmigooda sidii wax looga qaban lahaa nooga tashanayno Sweden baad ogeedeen Mareykanka aad ogeedeen Minneapolis Lorger laakiin caawa Addis Ababa ayaanu joognaa aaway nimankii naga daba qabsan jiray kulamada beenta waxba ka jirin waxaan ku soo gabagabeynayaa oo jecelahay inaan ka hadlo arinta ah qabyaalada iyo caraatanku Cabdiile abuurayo qabyaalada iyo caraatanku aysan ku xanuujin haddii aysan ku xanuujin dilka iyo xariga iyo boobka fooshuna meesha ka socda haddii aysan ku xanuujin dilkii Taysir Faisal Akhtar iyo kumanaanka kale ee la dilay ma aha inaad ka damqatid waa la soo caraatamay hebel balacay especially dadka aniga ay soo wacaye maan walba ile wacaye ninka ku caaya iyo siduu yahay ninka ay caaya ee dadka oo dhan caaya waa Cabdiile ninka dadka dilay waa Cabdiile marka hadaan dilka ka damqanin walaalo oo intaada iyo haasku caydan ka damqaday ka yeelimayno dilka iyo dhibaatada kale arinta kale oo muhiimka waxay tahay kuwa reerkiisa ama reer kale oo markii Cabdiile reerkooda maama ama wax yar laga sheego qof ehelkiisa la dilay afka furto yiraa maxaa loo maagayaa iyo sidan waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore ninka wax dilaya aad gacmaha qabataan ninka dadku ay u xiran yihiin aad ka soo deysaan kaas ayaa ficil sameeyay nin hadlay waxba ma sameynin hadal hadduu dambi yahayna Cabdiile inta uu ku hadlay iyo reeraha uu caayay shaqsi caayay ma jiro marka dunuubtu iyo siday u kala
وين تهدي لوكال كر قاضيو سيدا وكلا وين تهدي لوكال كر قاضيو لوكال قاضيو دلك يا حرق يا بابك يا أوين جوج ذاك وضع هداي ما تعيدو سيدا وكلا بدن تعينا نينك عيدو أوجب بدن تي في هذا كسر دينية أوفر تلفزيون هذا أي عيدا سببها أرنت كلا دتك حب قبيل إن أوجه اللان عبديلة بسببها محايا لأرسي أما أنا قبيل بو قبصنايا أنا كان إذن لفريا تصالة إذن وديقة وضا مخلاتيك عيسان تجدين إنه المادر هذا يأوحرا وأنا قبيل أنا قد دولت يا مامل بوحكا شاك السيستم ميشا كجرا ما أها طلكي إيهل كي إلا سوق قبطو مركا قفكال أو شعبا هديو يراه وأنا قبيل وأنا أرسنايا هنا لياب ملها أرنتا وحان أغاها ليا كمرا سني هذا الذي يجري walaalkay kismaaya ka hadlay laakiin ninkii koowaad ma aha dawladda abdii maxamed umar ayaana bilowday aan qabil dadkeena u qabato ficilkiisu un buradul ficil buu aha ma ku saxsanaa mise kuma saxsanayn kuma raacsanay anigu laakiin in la xiro waa khald dawladda Soomaaliya intaas oo jeer ayaynu aragnay taliye qabilkiisu u hadlaya Soomaaliland bay ka dhacdaa Puntland bay ka dhacdaa Xamar bay ka dhacdaa Markay ka dhacdaa taliyaha ayada waxaan ugu baaqayaa Jubaland sida ugu dhaqsaha badan inay sii deeyso nin ehelkiisi deegaanka lagu laayay oo xanaaqay in buu ahaa hadii aad wax dhaleeceynaysan ama aad ka xuntiin dhaleeceya ninka aabaha iyo hooyada maal walba soo caynaya ninka sideed nin ay u xiran yihiin ninka gabar yar ceejiyay ninka xumaato oo dhan dadkan ku sameeyay kaas ayaa mudan inta aad leedin askari hebel uu khaldamay علشان هبل وخل دمي وأنا دي فهمي إما أما إذا وحيد ود قبيلات أو حوي قبيلة هم بتكون دفاعي سان ظالم كا أما با دناك كلا يضرو دنا يستي الباتين أو ظروف كلا بجرا أو تكون دفاعي سان مركا أض حمان تنين كا كهذا شيء أو أبها حمان تا أيام كارو ما يصير هنا إن البلوتيكال كوركت ناس هذا إلى لسيد لكن adiga oo hal maalin ka hadlin gabadhii la dilay adiga oo ka hadlin boqolaal ka xiran oo sideedan maadar ka nahay inaad dhaleeceysid nin hadal uu yiri waad ku khaldan tahay waad ku khaldan tahay qabyaalad ba ka muqata danaystanima ka muqata walaalayaalo aynu cadaaladda mar walba la safano dulmiga aynu iska kor qaadno insha Allahu ta'ala waxa way ficilada ka dhacay deegaanka wax la arko la maqle ma بريتو لو حقر سين يا عبديلي مقالة قبل الدهرة إنه مدهرة قصة بدت يراها كنجة لأن يا رب بدن بجيجية كقف علي قارن شقالة هاين ولا قصبي لبي يتمن جارب على جرري أو قبل الدهرة لور ري رأي قبل الدهرة وحن ليه جيس النما موجس المال كده ويد إن شاء الله تعالى برينا موجية لأن يا رب ولا سوق قصبي كوا قرابة دي ساعة حلالك هيستئ ويري مقالة سالر بل إسكو درك عركة arinta la yaab isku dirka qabyaalada reerkiisii intuu shiriyay buu ku yiri magaalada qabri daara seen la idinkaga fara badnaan kara reer quraca kale ee dega idinka kaga fara badan awood leh say mudaharaad ugu dhigi karaan ay iga soo horjeedaan feer waa isku dir qabyaalad waa ka shaqeyn culad qabiilad dadka deegaanka degan dad nabad ku wada degan qarniye ahaayeen ehel ah ha isku dirin adiga abdiyo iyo daalimiinta kula midka ah ee ilma laba gool ay ka way ka yihiin qareerkaagana dan uma haysan caaqibadoodana dan uma haysan dadka deegaankana uma haysan halu goynina ha abaabulina waxa weeye maamulka inta aad hadda geysatay ayaa dakana ugu filan gorada ha u sii gelin dakana kale wiilasha aad hubeynaysid waan ogahay isku dhoonle iyo marsiniyo aad leedahay reer qurac ka arsada kada jooji hadii aad dishid hadhow tolo dadkaasi lagu xakamay way adag tahay inta wax garadka waxaan dhilaa ee ninka abdii ay isku qoyska yihiin inay ka hadlaan arimaha inay ka hadlaan xulaadaas oo keyo oo abuurayo kuwa jabhada taageera ee yiraahdo waanu ka xunahay dulmigiisa waxaan oran lahaa inaad bari inaad ka tihiin cadeysaan inaad dadku uga digtaan ee intaas aan ku soo gabagabeynaa insha Allahu ta'ala britole jumcadii ugu horeysa ramadaan weeye aynu isu soo baxno meel walba aakhiriya adduun buu libaanaysan إن شاء الله تعالى أنقر وانمانيا وفتي كلا الدول مديد مردو وحكوسو وجهان الدسابي الديغانكا وفتي آذو بلاران وانيقا يرقلا وعانا وتقانان وشيخ ورشاد وكجرو أي كجران إن شاء الله تعالى
waxaanana diyaar u nahay naftanada inaan u horro mudaaharaad nabadgelye annagu dhigayna oo aan qori wadanin laakiin sharaftanada iyo karaamadanada difaacayna. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. رمضان كريم كل عام وأنتم بخير إن شاء الله تعالى إنغو أو كحرونا ظلمك وحونا أكسنا إلهي كبرنا إنو ينوغو بدلو إنغونا إنو كقيب قادرنا سيدي وحونا أكسن أو إنو وضع أنفعا أو قروا البعي رالي كتهاي وعدالة إيا سنان أه محابيستين اللي نوسو وذا دايو إيو داتكي نلنتاي أو نسيفي عن أوغو إنو أو إنو أوغو برور ديغنو آد بادو مهسنتهين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.